daawadayaal ku soo dhawaada wararka aanu idinka hayno bariga afrika oo idinka imanaya istuudiyaha karsan t v uu ku leeyahay magaalada nairobi warkana waxaa idla socodsiinaysaa anigoo ah igla saalax wararka aanu idinka hayno bariga afrikana waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday somalilan oo soo gaadhay dalkani kenya ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo wadahadalladii u socday somalilan iyo soomaaliya markaan arkay dee innagii oo siyaasaddeeni guduhu ay noqotay siyaasad isku habsaamay tii dibadda markaa ay bannaanaatay arrimo badana ka taagan yihiin maanta geeska ayaa markaa waxaan jeclaystay inaan aan dibadda qabto madaxweynihii waa nasoo qabnay jabuuti iskaaga geli ethiopiaka waa soo aragnay igad waa soo aragnay dhowr safiir baan adisabas ku soo aragnay ingiriiska jarmal ka mid yahay halkana waa saaragnay safaarada badan baan is aragnay dadbano siyaasiyan soomaaliya waa is aragnay waxaan is aragnay yana nimanka imbiyada ee soomaalida kata kenya ee waan is aragnay marka waxa weeye maanta somalilan markaan eego arrintan ka socotee muranka ka socda magaalasaaye ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada nairobi ayaa sheegay baadhitaano ay ka sameeyeen guri ku yaala xaafadda lafiton ee magaalada nairobi inay ka heleen hub faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyaheenna khadar shaam ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada tan nairobi ayaa baaritaano ku sameynaya hub laga helay guri ku yaala xaafadda lafiton isla magaalada nairobi hubkan ay booliska heleen ayaa ka kooban laba qori oo ah nooca loo yaqaana M16 iyo bastoolad oo ay la socdaan rasaas wararka ayaa sheegaya in dhiig lagu arkay derbiyada qolka laga helo hubka oo la rumaysan yahay in ay dhowaan isaga tageen dadkii deganaa qolkaasi booliska ayaa howlgalkaasi fuliyay kadib markii ay qaar ka mid ah dadka deegaanka usoo gudbiyeen macluumaad wax ku ool ah oo horseedaya in hubka la helo mas-uuliyiinta dhismaha uu gurigaas ku yaalay ayaa warbaahinta u sheegay in qolka hubka laga dhex helay markii ugu horreysay ka kiristeen laba qof oo rag iyo dumar kale ah kadibna ay ku soo biireen ilaa iyo afar qof oo rag ah ilaa iyo hadda lama oga halka asal ahaan laga keenay qoryaha iyo bastoolada ay booliska qabteen iyadoo haatan lagu baarayo xarunta laanta dembi baarista ee CID-da madaxa dhinaca baaritaanka CID-da Joseph Ondora ayaa sheegay in kooxdiisa ay dabagal ku sameynayaan meelaha laga soo iibiyo hubkaas iyagoona sidoo kalena isku dayaya in ay aqoonsadaan dadka guriga laga kiraystay Qadar Shaam Karsan TV Nairobi golaha qaramada midoobay ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyinka kufsiga dilka iyo dhaca ka socda dalkaasi koonfurta suudaan iyagoo ku eedeeyey labada dhan ee ku dagaalamaya dalkaasi koonfurta suudaan faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyaheenna cabdulaahi yare warbixin ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay ee un h c r ayaa lagu sheegay in dalka koonfurta suudaan ay ka dhacaan xadgudubyo ay isugu jira kufsi dilal afduub iyo tuulooyin la gubay guddi khubarada ka socday qaramada midoobay ayaa sheegay in dowladda iyo mucaaradka ay jebiyeen heshiiskii la gaaray bishii agoosto ee xabad joojinta labada dhinac in ka badan konton kiis ayaa lasoo saaray bishii oktoobar aynu ka soo gudubnay kadib kulankii ku saabsanaa dhibaatooyinka ka jira koonfurta suudaan ayaa safiirka britain u qaabilsan golaha ammaanka methwe ayaa waxa uu sheegay in tilaabo laga qaadi doono kooxdii ku xadgudubta heshiiska nabadeed ee la gaaray sidoo kale ruushka iyo qaar ka mid a wadamada afrika ayaa ku baaqay in cunaqabateyn la saaro iyaga oo ku doodaya in loo baahan yahay waqti dheer oo ay labada dhinac ku gaareen ay ku gaaraan heshiis nabadeed rabshada ayaa waxa ay gaartay heer laga argagaxo iyadoo warbixinta midooda afrika ee dhowaan ay diiwaangelisay sida dirdil afduub iyo falal kale oo ay ka mid yihiin cadaawad xaddhaafa oo ay geysteen labada dhinac ee dagaalka ka dhexeeya xusbiga t n a oo ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalkani kenya ayaa uga digay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dalkani kenya mooshinka ay xilka kaga xuyuubinayaan wasiiradda qorshaynta qaranka ee dalka xisbiga t n a oo ka mid a asxaabta siyaasadeed ee ugu waaweyn dalkani kenya xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee dalka ayaa uga digay inay kaalin ka qaataan qorshaha la doonayo in mooshinka xilka lagaga qaadayo wasiiradda qorshaynta qaranka ee aan mas-uuliyiinta xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay dhammaan mudanayaasha taageera mooshinkan ay sharixin doonaan
arinta keentay xilka qaadista wasiirada iyo inay keenaan cadeymo la xiriira inay lug ku leedahay musuqmaasuqa ka jira dalka. Xogeyaha guud ee TNA Olo ayaa sheegay in iyo haddana aanay jirin cadeymo la taaban karo oo la xiriira inay fadeexada musuqmaasuqa wasiiradu lug ku leedahay. Danka kale wasiirada mooshinka laga keenay ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha loo soo jeediyay sheegtana inaysan wax tallaabo u qaadin dhinaca istabamarinta iyo musuqmaasuqa lagu soo eedeeyay sheegtana inay ka jawaabi doonto eedeymaha loo soo jeediyay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeerayaa wararkii aanu idinka haynay bariga Afrika oo idinla socodsiinaya anigoo Igla Saalax. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.